islaantii sixir bararkeenu ku guda jirnaa iyo marxalada adag ee xilligan shacabiga Soomaaliland saameynta uu ku keenay garabkayga midig xilligan waxa taagan Nuruddin Diini oo kamid ah masuuliyiinta da'da yar ee xisbiga mucaaradka wadani sidoo kale xilligan ah xogeyaha duulista iyo hawada u qaabilsan isla xisbiga aragtayna xisbigooda sida uu la muuqato marxaladan shacabiga soo wajahday ayaan wax ka weydiinahay Nuruddin بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هدي أنك جواب فيصل وسؤال أدي ويدي إن ما تدل كوح أمر يا حلاذك وحنا لقوش رام حلاذك تاسو أو أي سببين لبقى رمود مدي وأباري هي دلك كدعي أو دد يدوي بس همي أو سيد أهيد أن لقو قرمن ما أنت وح بحي حالي هي يدوي لما بحد دد كنا وقولين تي وح هيد إلا سمايو كامم كمل جار أو تدك لقو حريه سل لقو بحو مرحلة أدي لقوش رام حكومة دو تام ما يسمين وأنا كوف شلون تي وح صار رعي إنه دلك سحر برا كدعو دقاليه دلك باب أو بده حين السلاية مدام ويهد دقاليهن وح لا دوس دقاليه دلك إنه رسو لكن هو كقول درس أو بابي هل كدولار وح لقو صرف يا سجال كن أشلين يعني بقول كدولار وح نقول يا سجال بقول لكم ون مليون waxa ka dhiman 100 kun oo shilin madaxweynaha wasiirka madaxtooyadu si aan ahayn aqoon ku jirin aan xirfad lahayn iyadoo aanay shaqadeedii ahayn wuxuu si fudud iskaga yiri halka dollar waa inuu noqdaa 700 kun oo shilin iyadoo macnaheedu yahay in 100kii lagu sarifo 700 kun taasina waxa lagu qiyaameeyay dadkii suuqii gacantii dambe waa 900 kun dadkiina waxa lagu sarifayaa in 700 kun halka waxa ku lumay in dadkii lagu qiyaameeyo lagu dhaco 200 kun laga qaato imika in suuqa dadkii iibinayay miceeshada haddii yihiin bakhaaradii haddii yihiin khudradii in ganacsigii la joojiyo oo la xiraa lagu sakanayo saaka suuqaan tagi bakhaaradii waxa wax ku iibiyaan garan maayaan waxay taagantay in albaabada loo laabo oo la xiro dadkan xilalka hayay masuuliyiinta ah wasiirada ahina waxa ay ku nool yihiin ay cunaan miisaaniyadii qaranka waxay saareen baabuur ay siilay oo FIDF egasa kuwaasoo ay lagu isticmaalo miisaaniyadii qaranka miisaaniyada waxa laga jaray 125 la yiri waxa lagu dhimay kharashaadkii oo xaaladda jirta wax laga qabanay meel ay ka muuqatay ma jirto gudidan abaaraha ee madaxweynuhu saaray ma aha gudi national waa niman ganacsata ah culimo ah oo sharaf leh oo hawlahoodu wato oo la magacaabay laakiin duruufsan oo kale waxa loo baahnaa in hay'adaha qaranku ay si toos ah uga hawlgalaan ciidamada qaranka kuwa booliska wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda ganacsiga tamaaliyada madaxtooyada iskaashadaan oo xaalad degdeg ah dalka la geliyo si looga baxo marxaladda maanta ay ku jirto laakiin ma muuqato xukuumadan kulmiyana waxaad moodaa in dalkii baabisay oo iyadu tuunba ku nuugtay 125 miisaaniyada laga jarayna bal wasiirka maaliyaddu halka uu geeyay ha sheego wasiiradiina waxay noqdeen kuwa awood leh oo wasiirka saaxiibkiisa uu isagu ka taliyo saasaan u arkaa maanta xaaladda lagaga bixi karana waxaan soo jeedin lahaa laba qodob kow sarifka ay sarifaan dahab shilin tolisom in meel cad laga istaago oo dawladdu talaabo ka qaado laba in lacagta qaadka ah ee malaayiin doolarka ah ee iyadoo kaasha habeen walba lagu bedelinayo laga qabto yaan waxba lagu meereysan meel soke iyo sixir dadka loo jiro ee bahashu waxay taalaa halka waa sarifka labada shirkadood baa xuurto ku haysta lacagtana iyadoo kaasha dhitig loogu shubaa bangiga berbera alaabtooda waa inay dawladdu tidhaahda ganacsatadu si toos ah u yimaadaan bangiga dawladda iyadoo kaashana ha ku shubaan dekedda iyo wasaaradda maaliyadda xisbigan haddii ku guuleysto maxaa ka bedeli kartaan arrintan in xisbiga iyagu istaraatiijiyad cad buu ka leeyay waxa uu sameeyey qiimeyn ku saabsan sixir bararka taasi oo uu si hab cilmi baaris ku soo bandhigay hoteel guuleed waxyaabahan ka qabanayna waxa ka mid ah sixir bararka totally inaan u xakamayno in dollar wax lagu iibiyo inaan isu soo gaarsino sixirkan suuqa ee sarifku uu yahay 900,000 bangigiina uu yahay 4,000 oo shilin ee dadkii lagu dhacay taasaanu meesha ka saarana xisbi ahaan siyaasadeeda ku jirta istaraatiijiyada dhaqaalana uu ku dhisan yahay xisbigu oo maasantay Nuruddin.